قف عناي كلونك حلوة أمع بيعانها حلوي حاجدي سوتوستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقونسدي إسبيتالكا أوغو فيعان سوماليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دمايستران إيا دقاتيرتي ديبادا لو آدي جري ودونا دوين تادا أو صح أه سياي مرو البكو غوصو دعادو حبين تتكلمان ريديو كلمية فضلا سبسكرايب سار جنال كان لما ديس لا قادر قلبي غورك قويما ولا حانيك كاقبا كوقوري مانيقو قرك لما عني سمي سهل هذا كور وحويري تكريف ليت شخصيا انو ضربضي ما لا تحن بيستو انو ما المتاجرة متربعون انتو حصانية تحذا عن هم بيوا متكي دقاي هالكي تال سهلو ابوان محمد سهلو حوديجرة هقامي ياشا حيرام يو دم حوارينتا رورتو ايا بي سهل مهانت الدور كو فهيانو ياهي ورسهل كل شيء أولا عقد دون تيري اللي أموس سهلي وروح على يري مسوق ما سوقي حولها اللوغو دو قلي قران دوم سنو قولي ياهي هرابا اللو شاقي بانكي جينا جير باو دعي عادقاتاه ديقاقيا كونا دا جبسدين والا صاحرا وكنتو نسعي نوكتين با اللو محكمة دين هيهي فكذي با المشارع دينا سينين مدح دان حناق دوا سيد درسان ياهي بل اوقات مالمهان عقلقو ويرفان majiro sahl jira laga suga wuxuu horusa majiro sahl jira laga suga war abdullah abuun sahl hadda koor wuxuu yiri mulug ina adeerkiisa ho mahsan ba dura war kala maanay warka waa iga dhax gashayne markala wuxuu yiri hantida tabarucaad ka midii teena laga keenay inta dibad ka timid iyo gudaha tii ka soo ururtay ninta shiila oo maamulo wax isku toostoosha ninta asira ki malka xada oo xeer tiksanaya wixii tagay oo qarash noogu baxay iyo intii taala tafasiil nin bixi kara daqligi toobiyuhu qaaday buug wax laga tixraacana qoro raad ka taga muuqda rabbiyow tawaabaa tahay noogu dhiib talada yaa saalo waa xilliga kaambeenka lama joogay ma tareenkii aad ka heertay waxa kale la yiri turuqaana wixii lagu tirtiray tabarna noo diiday tusbax go'aysidiisii wixii toban ba meel geeyay tagoogaha wixii naga jabshay tuurta naga fuulay tala lagu tus qaaday wixii tacabka noo diiday tuul la isku toogtay wixii tabashan loo reebay tala xumiyo toofiq darra ugu tun weyneed arriyadaha waxaa kaloo hore loo yiri tagoogii aqood dambestafo tacadii baadaanaan tuma tagoogii aqood dambestafo tacadii baadaanaan tuma waraana waxaa maqli jiray tusbax go'ay tiraa lagu naqaa gabirna tuug tuugmo unugana waxaan dhahnaa tumo mataqaan waa la tuug tuuga walii kale leeray ellen tuug waa tuug afmanshaarna ورابان ريب رعاه وحو يري هذا تكيال درسادا وحكا لك ما ترنسا تيدا دواء قوضون ترسادا ورابان علي سب الله دكار وحو يري تلون تروتاي كوفتاي لعضاي ايا تغال اريانا علي سب الله نحريستا وحكا لو هرو يري تلون تروتاي كوفتاي تغان حكا لو تغان تلون تروتاي كوفتاي تغان حكا لو تغان ورعد الله الله كعفية علي سب الله تامو ورني wuxuu yiri colaadiyo abaar kowde kowde ana iyo nabad labadhe labadhe hadbaki aad cugantay calooshaada gelisa cadilka aqbalaya heerka lamaano mugdi maguur maas makhaate wixii isdhigi waa la yaabiyaan ku dhaa miyaabisaa la cuni cabdallah hadda reer marka dagaalkii shabaab bay galeen miyaadna leedahay horaan waxaa loo yiri dibi geesi maa dagaaloo la galaa waa ku dilaa war cabdallow dagaalkaani dibi geesla waa ka weynyahay wax kale ma haysiin war soomaalidu waxay ku mahmahdaa daca geesaha weyne looda geedka waa ka bixiyaa asna ma harsado war waa la ogyahayoo shabaabku markay dadka qaxiyaan ayunkuna kama haraar waa ka daba qaxaan waryaha dabaaloo duurka loo diray war xasan daari hadda koor wuxuu yidhi kalumbiya kama maarma annaguna shacabka kama maaranno war allaha ka cafiya ayaadan life sooma gelin lamadiis laa qadara qalbi goorka guimaa wala xaaniiga kaa qaban kuu quuri maanigu aryaadhaha heer mudugo heesana waxay dhaheen gabayga iyo heerahaya guxaha baxahaya iyo gurbaanka ogeedishahambooba lagu guhurinahaya
lagu guurinahaya war fanaan reer dhagax buuro heesayna wuxuu yiri aga caasha qeygo awu gilanaariyo minda ee gadabadeed odaheenu kala rugan war kala maane war ma haysane hore waxa loo yiri tuleecada uma jabi karo turuntana ma tagi karo war waxa kala la yiri geesi filim firaalina fagaaruhu istaaga war warkayga dhex galin geesina wax kama ogide madaxweyne xasan sheekh nuur duglo ka degay jidka nuur duglo ma loo xiray marka tiyamiya mar jiray war habba ma kala ogide nuur duglo goor ma shabaab laga saaray war warkayga qasina waa furuntii afaraad madaxweynuhu tago war madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada yaa u magacaabay madaxweynaha loo doortay war taliyaha ciidanka general oo waa la socday marna waxaan filayaa madaxweynuhu inuu booqan doono aadan yabaal ceelbuur galhareeri ceeldheer iyo xaradheere war afayanka maawisleeya adeeg kibir abdullahi ciise jaamac wuxuu sheegay laba qawaarijta ka soo fakaday inay isku soo dhiibeen war hadda ma iska hubeen ama lagu shirqooleeyay war macluumaadan ka qoreynaa oo waa baareynaa uu ku yiri war qof qawaarij ka soo baxay qof dab ka soo baxay buu la mid yahay halay leersadeere ka leexda war maxaad u leeyahay maadaa ku dara marka hore war waxaa hore loo yiri gacan baratay qaadqaad haddaad baabacada goyso gumudkeedii baa nuucsadiiyo gowna xii haray marka waxaan leeyahay wiil maanta socda yaan hore laga aaminayna ha la hubiyo war maadaa dukaan u dhiibanaya war war ma haysiine raggii gobollada dhexe ayaanta wulisaqada cayaarahayay taydhigan waa la yaabay aweysa ka dareena war aweys iyo wulisaqa u tashaday naga dhigayso warka aldheere buraalo degmada aadan yabaal u dhow macawisley dhufaysa ku jirta ayay nimankii ku dhaalmadeenay gaada islaheen hadda kuwii difaaca ku jiray iyo gurmad shabeellada dhexe iyo hiiraan uga kala yimid ayaa isu celiyo kabtaydii maaragtaa ku dhacday gardkaygii maaragtaa ka fiicnayd boocaaley bannaanka busaala buu yahaa maa la yidhi war cabdallo sidaa lama dhihin annagaa kuu sheegayna na dhegayso nin burhaansan maa loo bilaaba baashaal iyo buundhabowe hoobirow berigaa bustaa buubtay buda iyo biyaa loo kala baxaa war ceelleere buraale keliya ma ahna meesha wax ka dhaceena galbeedka kismaayo deegaan lagu magacaabo yaqbishaaro shabaab isku hurday inay dalab u dhacday kabtay maaragtaa ka dhacday war shabeellada hoosena internisa soo agwaatay meel ay ku diyaarsan yihiin maxaa lagu dhigay imaamadaydii maaragtaa ka dhacday war kam qataltu aryaanaha samiday cabdullana waxa uu yidhi hoow qasaab waxaad ku qaadateen aan sheegaad keeri waa qurma qasab waxaad ku qaadateen aan sheegaadkeedii waa qurma cabdullow kam qataltu war amiirkii hore cabdulle la dhihi jiray ceel baraf baa lagu dilay ilaahow kaasayga dhigin war kala maanay war ma haysiina wasiirkii gaashaandhigga waxau yidhi maanto galana madaxaana furan miyuu yidhi war hadda waa wasiirka gaashaandhiggo hees iyo tiktok ba waa ka tegaye war markuu heesta qaadayba wasiirka cadaaladdu ahaa war hadda intuu gaashaandhigga ahaaba qoriga qasnadu qabanayay warniyo walba mishaal oo jiidi qoriga madiliga dagaalama wareysada la goobade iima sabar hoobeetona qasnada halka dhege war wasiirku waa wari sababta dagaalka loo hakiyey waa qorshe dagaal oon dadku fahmaynin xeeladaana shacabka way ka weyn tahay hadda hala dulqaato marna waa siigadu kacaysaahe warana dagaalka in la hakiyo sow diyaar garoob iyo macnuhu daal dhacsada maaha sow dalbada rasaasta iyo dabkee soo degsada maaha sow qarax diyaarsada dadkana dumug ku sii maaha shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye wax kaloo la sheegaaba waa sheeka baraley warayaanta waxaa batay shabaab in lala dagaalo way fiican tahay laakiin war laakiin hobad dheegda luglaabama ka jarta gobolkaas lilaahi iyo ladaba awgayo way isku lumayaan war siyaasiyiinta soomaalida iyo madaxdoodaba waxaa dhibta sidee ceel caanahan qodaya hadduu ku yidhaahdo oo sideed u qodaysaa ceel biyaan ku naqaane aad tidhaahdo waa kula diriraya horaa waxaa loo yidhi khallad ninkii galo waa khasaara khandan nin hayse khayaas male war nima yaho naga aamusiya ninkanoo dagaalka gala sidee war dagaalka in la galaa ma xumee laakiin war laakiintiinna iyo su'aalaha shakila ninka gabya wuxuu yidhi dad aan waxba daaba karin waxbana loo daabi karin wax daabanna dayse karin wax uun dumiyaatiin sideen wax idiin dhaxnaa haddaan hadal idiin dhacayn maxaad dhiman oo sugtaan dharbaaxa miyaad rabtaan